كلون اكسن داو ديال هلكا وا دنيا 24 كوسو دواادا برامج كوبان وان وهادلي دونو حالادا مغالادا لاسعانود وخا خدكا تليفونكا سيتوس اوو جيرا وري يوسف عبد الشري او مالمه لا سو دافاي كوسبنا مغالادا لاسعانود دغالكي شلايتا دحاي يي مالمه كوري بنا لا سوداي حالادا هلكاسي كجيرتا يوسف سودو كاغا مهدلنيا وقتيغا بل وربخين كوبان نغاسي مغالادي لاسعانود هيد مخاي كو ابريستاي وا سيده حالكيد ما سنتهاي ما أنت أو أحدا لاس عانوت حالة دي ذو أبي ودي كنتهاي مارك اللوبر برديكو شلي دقال كي أصلاي هل كان كده هاي خسارة مشي رأوا على دقال كي شلي كده شيء مارك الله إيوه حالة ما أنت زي ودي كنتهاي دقال كوان أي ساكر ده هاي يدو أو سنجرين دقال سيدا سوين أورين أيدو أي ساكي سيقولي مارين مارك حالة دقال ودي كنتهاي نلاشي يدقاقي مقالة لاس عانوت سعادي وصولاتي دكت ديان كنا وحا مداولين وكم وقت عرعر كدنا maamulka Soomaaliland oo halkaas in ka badan 10 sano xukumeeyay ayna ka soo horjeedaan maamulka uu hoggaamiyo Muuse Biixi madaxweynaha Soomaaliland marka aad fiiriso shalayto dagaal culus ba magaalada ka dhacay dhinacyada dagaalamayna maalmihi la soo dhaafay ba agagaarka magaalada ayay ku kala sugnayeen marka laga reebo waxaabaha media ama warbaahintu ay helayso oo ama social media lagu baahinayo maadaama uu gudhihii joogtay ciidamadii ama dhinacyadii dagaalamay xaqi ku kala sugan yihiin maxaa ilaa iyo hadda halkay kala joogan ma muuqdo deegaan weyn oo dhinacyadu ay kala qabsadeen waxa ugu weyna oo meesha ka dhacay oo dagaalka ahaa ama ujeedka ugu weynay dagaalka laga lahaabo wuxuu ahaa in marka dhinacyadu inay muujiyaan awoodooda iyo diyaar garowga ay maalmaha badan ku jireen dhinaca Soomaaliland ayaa la sheegay in dhinaca bariga oo magaalada Lascaanood ka xiga xogaa laga durjiyay ila galbeedka dagaal baa isagana ka dhacay oo u dhaxeeya isla ciidankan SSC iyo Somaliland waxaad moodaa in hadafka ugu weyn oo la lahaa wuxuu ahaa in dib loo furo wadadan dhinaca Goojacade xigta ee deegaanka lagu magacaabo halkaas oo dhinaca laamiga ciidanka Somaliland intay soo galaan mararka qaybtood la sheego inay dhibaato ugu geystaan dadka shacabka ah ee wadada marayay ama hadii uu jiro gurmad wadada marayay inay hor istaageen marka weli laguma guuleysan in wadadaasi dib loo furo oo ciidanka Soomaaliland laga durjiyo laakiin sidaad ogtahay Soomaaliland waxa la horeen looga soo qabsaday meelo badan oo ay joogeen oo wadada dheer ee garoowe lasacanood xiriirisa oo in badan oo kamid ay ku sugnayeen hadda hal meel oo kamid ee laamiga ugama sugno oo waxay ku sugan yihiin dhulka qarka ama buuraha ah wayahay marka aad fiiriso magaaladii Lascaanood dagaaladu intay ka dhacayeen meelo kala duwan baad joogtay waxa tagtay magaaladii oo dagaal ka dhaceen haddana wali ay colaadi ka jirto bal qofka aan saaka Lascaanood joogin sawir guud wixii hore u dhacay iyo hadda sida ay tahay Lascaanood way degan tahay ganacsigii ayaa dib u furmay marka laga reebo wali inay saasaantii colaadi ka muuqato iyo burburkii ay u geysteen duqeymaha ciidanka Soomaaliland oo ay ku ekeeyeen meelaha ay degan yihiin dadka rayidka maqaaxiyo iyo hoteelo ay lahaayeen dad rayida oo aan ciidanka ka mid ahayn dadka dagaalamayna ku jirin ayaa la duqeyay iyadoo dad rayidana ay hore ugu dhinteen oo caruur ku jirto duqeymahaasi waxay hore u sheegtay dawladda Soomaaliya iyo qaramada midoobayba in la isku xisaabtami doono oo aan la isaga hari doonin duqeymaha noocaas ee rayidka oo laga digay laakiin Soomaaliland waxa madax xog ugu weyn ay adeegsanayso waa duqeymaha oo dadka rayidkana ay ugu badan yihiin dadka aan soo aragnay dhinaca kala dhaqaaqa ganacsiga maqaayadaha iyo goobaha ganacsiga qaybtood dib ay u furmeen marka laga yimaado suuqii weyn ee magaalada oo xiran oo dadkii ku ganacsan lahaaba ay ka barakaceen colaada oo horeba ay uga baxeen magaalada way dhinaca dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii isbitaaladii baa la sheegay inay burbur loo geystay bal dhinacaas maxaad ku aragtay iyada sidee bay dadka u arkaan dagaalkii oo wali socda iyo daryeelka caafimaadka oo aad looga deerinayo dhinaca isbitaalka Manhal oo aan shalay tagay ayaa ka mid ah meelaha ay waxyeeladu ka soo gaartay duqeymaha Soomaaliland ma jiro tirakoob rasmi ah oo ay noo sheegeen gudiga SSC oo ku saabsan dadka dhaawacmay ama dadka dhintay marka laga yimaado qiyaasta ama odoroska dadku ay sameynayaan oo ku saabsan in in ka badan 10 qof ay dhaawacyadooda isbitaalka la keenay laakiin tiro rasmi ah oo ku saabsan dhinacyada ma hayno waxaan la hadalnay gudoomiyaha gudiga sare ee SSC oo inoo sheegay in dadka dhaawacmay ay yihiin in ka badan 11 qof tiro dhimashada way jirtaa laakiin number sax ah inoo ma sheegin marka inaguna hadii aan aragno dhimashadii ma sheegi karno tiro aanan arag
way hay Yusuf aad baad u mahadsan tahay marka aad ugu dambeyntii odayaashii dhaqanka aad aragteen gudigii qolyahan SSC aad aragteen dagaal baad la kulanteen wax walba meesha sida xaaladeedu marka aad si guud u fiiriso maxay kuula muuqataa saansaanta laascaanood ee maalmaha soo socda laascaanood wixii ka dambeeyay Febraayo dhamaadkeedii oo odayaasha dhaqanku ay soo saareen ee go'aanka Soomaaliland uga dalbanayaan inay ka baxdo dhulkeeda wixii ka dambeeyayba saasaan colaadeeda ka jirtay dadka shacabkaana way ka barakaceen marka laga reebo dad kooban oo rag u badan laakiin caruurti iyo dumarkii marna magaalada laga saaray taas waxay muujinaysaa heerka ay la egtahay ee diyaar garowga ku sanaysan ee colaada weyn ee halkaas ka dhici doonta dhulka lagu dagaalamayo maxamed uu adag yahay oo waa dhul qar iyo buuraleeya way adag tahay in si sahal lagu kala adkaado marka dhinacyadu waxaad moodaa inay isuruursi ku jiraan iyo ciidamo iyo gurmadi keelayaan naciyada kala duwan ee haba ugu badnaato Soomaaliland oo la sheegay in ciidamo dheeraad ah idan halkan ku soo daad gureeyayso oo dhinaca Hargeysa iyo ilaa iyo Boorama iyo Burco ee Soomaaliland laga wada keenayo sida la leeyahay laakiin xaqiiqo uma hayno mana aynan arag wayna adag tahay in xiriir lala sameeyo oo la ogaado xaaladooda iyo xitaa hadii uu jiro qasaaraha inta uu la eegayay dhinacooda way hay Yuusuf Cabdishire aad baad u mahadsan tahay waxaan mahadcelinayaa waqtigaaga waayay dawadayaalkaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cabdi Shireh oo kamid ah wariyasha Soomaaliyeed maalmihii la soo dhaafay inuu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halkaasi oo ay dagaal ka socdeen toddobaadyadii la soo dhaafay welina ay ka jirto xaalad deganaan la'aan sida aad ku maqleysaan wareysigaasi aan Yuusuf Cabdi Shireh la yeelanay tan iyo kulanti dambe aad mahadsantid.